محبيست عن صور جنيه وحى أي أوكلا حرنيهين محكمة الجول كبنادر محكمة السرة محكمة الرعفانكا محكمة الجول كشبل هذا هوسة وحى أن لا تصي محبيس أحرن محكمة عيدا كقلب كسيدا جد جو كوك الجرع شقذي سكر ميركا أيا وحى حبس قد حيك صور كي أكس حلبانت وزيرة منى إبراهيم أبوكر أو مدلل بصنا يلا ببلاط كحرن حبس قد حيك إن ويل لو هيستو موبايل نعلاء laga guday hadana iska xiran yahay wax ka badan 6 bilood maxabiis dhameystay waqtigooda oo weli ku sii jira xabsiga maxabiis loo haysto lacago yar yar aan u dhigmin muddada ay xiran yihiin waxa halka kula kulanay taliyaha ciidanka isluubta Soomaaliyeed general Mahad Abdirahmaan Aadan oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan taliska ciidanka isluubta is xogoreysi kadib taliyaha waxaan weydiinay xaaladda guud ee xabsiga iyo maxabiista ku xiran wuxuuna warbixin nagu siiyay xaaladda guud ee xabsiga iyo tan maxabiista intaba inta kadib wuxuu nagu yiri soo kormeera xabsiga qolqolna u gala maxabiistana soo wareysta idinka soo arka xaaladda halka ka jirta wuxuu la hadlay taliyaha xabsiga kuna wargeliyay in gudi ka socda baarlamaanka ay soo booqdeen xabsiga una fududeeyaan hawsha tusana maxabiista waxa taliyaha ku wargelinay inaan u socono inaan soo aragno maxabiista ruumaan ahaan u xiran ee weli maxkamad sugayaal ah oo aan weli la horgeynin maxkamad taliyaha wuxuu mar labaad la hadlay taliyaha xabsiga una sheegay in dhammaan maxabiista ruumaanka la soo bixiyo banaanka lana tuso gudiga intaa kadib waxaa lagu daray oo na soo raacay jeneraal دكتور أويس إيو كورنيل عبد الغني محمد خلف أو أها أفيانكا ملحا هوغانكا عيدانكا أسلوبتا الصوماليات وحان أولا تقني تليها حبسي قد هاي حمر جرال داهر عبد الله الراقي أو حفيز كفرية سودوين كدي بوحو واربحين نغسي يي حالة دا قودي حبسي قد يو محابيس تكوحران وحو نوش يغي إن حبسي قد هاي لغو تلقالي إن لغو هايو محابيس غاري سيساقال بغول محبوس هدي لغو عريريانا إلا كن محبوس haddana waxaa ku jirta 1383 waa buux dhaafay waxaana ka jira ciriiri zaaid ah oo inta ma qaadi karo ilaa 20 daqiiqo ayaan sugeynay inta la diyaarinayay maxabiista wuxuuna inta nooga sheekeynay maxabiista xiran sifooyinka ay ku kala xiran yihiin iyo xaaladda xabsiga ka jirta warbixinta taliyaha kadib waxaan aadnay halka lagu diyaariyay maxabiista wuxuu gacanta naga saaray ليس محبوس رومان اه وحنا كقرنا سدح بقول سديد يتمن محبوس او رج يدمر يسوق جرا وحا مد مد او رئيسني محبوس ترجع هل كان محبوس الدمر كان لجو دياري قيب كله وحنا ويديني سؤالهن مجا محبوس كا مجا هو يديسا جورت لك يعني حبس قد حي حمر ان محكمة الله رجعي لما نوحي نوش يجين ان الروماني هين اولي محكمة دي حكمين qaarkoodna maxkamadda la horgeeyay qaal hal mar la horgeeyay la horkeenay qaarna laba mar la horgeeyay halka qaarkoodna la horgeeyay wax ka badan 7 jeer iyadoo aan wax xukun ah lagu ridin ayaa xabsiga dib looga soo celiyay maxabiista aan soo aragnay waxa ay u kala xiran yihiin maxkamadda gobolka Banaadir maxkamadda sare maxkamadda Racfaanka maxkamadda gobolka Shabeelada Hoose waxaan la tusay maxabiis u xiran maxkamada ciidanka qalabka sida maxkamada gobolka Banaadir maxkamada gobolka Banaadir waxa u xiran oo aan soo aragnay 207 maxbuus oo waqti dhaaf ah waxayna kala yihiin hal maxbuus oo la soo xiray 8/8/2020 toban maxbuus oo la soo xiray 2020 oo taariikho kala duwan galay xabsiga 187 maxbuus ayaa la soo xiray inta u dhaxeysa bilaha Maarso ilaa Juun ee 2023. 72 maxbuus ayaa la soo xiray bisha July 2023. Maxbuustan qaarkood waxay noo sheegeen in aanan maxkamad la horgeynin waxay dhan yihiin ilaa 18 maxbuus. Maxkamadda sare ee dalka waxa u xiran oo aan soo aragnay 6 maxbuus. oo rumaan baa laga hadlayaa ee tirada guud ee maxbuus lagama hadlayo laba maxbuus 2020 ayaa la soo xiray afarna waxa la soo xiray 2020 ayaa la soo xiray maxkamadda Racfaanka
محكمه الرعفان كوحا وحران او ان سو ارغني كو يسدن محبوس او لا سو كل خري لبو سغال كي بيشي سدخا لبو كي لباتن كي لا سو خري افر محبوس 16 كي بيشي كواد كو لباتن كي لا سو خري لباتن كو محبوس او 2022 لباتن لا سو خري سدخ محبوس او 2023 لباتن لا سو خري محكمه شبلده هوسه وحا وحران او ان سو ارغني 10 محبوس او لا سو كل خري هل محبوس سدح يتوان كيبشي تضباع لابدكم لابين لاباتن سغال محبوس أو فبراير إلى جولاي لابدكم سدح لاباتن لصوحري انتا كدب وحان آدني قيبتا قبضها أو يكو جيران طبان محبوس أو وضا الرومان مركا لغر يبو هل قبر أو حكوما وحي اوضا حريهين سيدا ورقادا تاليا حبسيقا نوسو قدبيي محكمة دا قبل كبرادر waxaa kala soo kormeernay qaybta biyamudo oo ay ku jiraan maxabiis aad u tir badan oo xukuman iyo maxabiis ka badan 100 maxbuus oo aan xukumanayn oo ruumaan ah waxay ku jiraan liiska hore ee 318 ka qof qaybta biyamudo waa qayb aad u weyn waxaan galnay aan soo kormeernay 200 oo mid kood ay ku xiranayeen dad aad u daaweyn oo odayaal ah oo daadoodu u dhaxeeyso 10 ilaa 18 inkastoo oday halka aan kulanay uu noo soo sheegay inuu jiro in ka badan 100 sano waxaan kaloo iyana halka ku soo aragnay qol ay ku jiraan caruur daadoodu u dhaxeeyso 14 ilaa 17 sano oo weli maxkamad aan la geeynin kiis gaar ah xilbaan hore muna ibraahin abuukar gudiga oo ku godo jiro shaqadiisa kormeerka ayaa waxa xabsiga dhaxe ku soo arkay أكس حلوانات وزيرة منى إبراهيم أبوكر أو مدة لبا سنة يو لبا بلاد كحيران حبس قدحه ما دام منى إبراهيم أي تهاي حلوان هرة قالها شعب كثير سنين وعن هل كان كسو جدين هنا إن كيس كذا قدون كقالها شعب كسيجارة ولا سعدان قد جا ودجير كويح من صار كي إن حبس قدحه حمر وياهي مد آن أو مد آد أدو جوبي أو دعوين laguna hayn karin maxabiis inta leeg in qolkiisa ay yihiin in qolalkiisa ay yihiin kuwa aad u ciriiri ah ayna ku jiraan in ka badan intii looga tala galay in dad diyadii laga magay oo haddana lagu xukumay 20 sano wiil in wiil loo haysto mobeel nicla ah laga guday haddana iska xiran yahay wax ka badan 6 bilood maxabiis dhameystay waqtigooda oo weli ku sii jira xabsiga maxabiis loo haysto lacago yar yar aan u dhigmin muddada ay xiran yihiin in maxabiista aan haysan raashin fiican daryeel caafimaad iyo goobo madadaalo in aan maxabiista xukuman aanan haysan waxbarasho dhameystiran oo xeerarka kala duwan leh tala soo jeedin kadib marka ay saddexdan gudi ee garsoorka xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ka fariisteen waxay isla qaateen inay dhisaan gudiga kor lagu xusay ee shanta xubnood ka kooban waxayna ka shaqeyn doonaan arrimaha soo socda in cadaalad loo helo kiisaska ka jira xabsiga xabsiyada dalka gaar ahaan xabsiga dhexe ee xamar in si gaar ah gacanta looga qabto kiiska xildhibaanad hore xildhibaan muna ibraahin abiikar oo muddo ku xiran xabsiga dhexe in maxabiista u xiran lacagaha yaryar loo raadiyo hay'ado iyo dad muxsiniin ah si ciriiriga xabsiga ka jira loo fududeeyo in maxabiista kiisaska yaryar loo raadiyo cafis madaxweyne waxaan talo ku soo jeedinaynaa in si degdeg ah loo dayactiro xabsiga dhexe ee xamar maadaama uu qarni dhisan yahay waxaan talo ku soo jeedinaynaa in dhammaan inta aan kor ku soo xusnay iyo in kale oo badanba hay'adaha ay qusayso wax ka qabtaan golaha shacabkana kala xisaabtamaan hay'adahan waxaan soo istaagay kaliya inaan codsi xildhibaanada aan ka dalbado inay akhriyaan lifaaqan ama warqadda ay soo gudbiyeen xildhibaanadii kormeerka soo sameeyay oo shaqadoodina runtii ahayd waana ku mahadsanayn saddexda gudi ee shaqadan soo qabtay waa mas-uuliyad ilaahay na weydiinay subxaana wa tacaala inay dad qof u xiran yahay telefoon nicilaah in 6 bilood xabsiga aan ognahay duruufaha gaarka ah ee haysta oona haddirtaa laga la dhisi karin ama aan la dhihi karin lacag inta la geliyo hadda laga dhigo xabsiyo u qalmay in dadka lagu xiro maadaama duruuf ay jirtay inay haddana dadka isaga xirnaadaan
وحير أما قف مكتسي لقاته وسكسرنا على دنتي أما ده ورقد السيد كقرن إن دروفك للدون وإنت صار نوع ومسؤولية حلبان هذا قوة شو يقوى ما قدوش كسارا عطسي إن وقت وجوه الرئي دودي سلجليو س عدالة ده كان حيران عن وو قرنه ما دام عن هاي أنا وده ده كشعب كمتلاي وعطسي كلي وحنوس يستاج وقت وجوه نقصها بدن إن حالة ده عن ست نبقى وقطر ورنتي عدالة أنا أقول إيجي إن كتاب كأنا هيسانه دين الإسلام كأنا أقول إيجي إنه أنا أقول إيجي إن دستور كأن قرناي يشرعوا دي أنا هيسانه أي وزارة عدالة دي وزارة حق الإنسان كلا بده بأي أي قرتن أنت برنتي عدالتكم معها قرال كان هالكيال إن كأمسنه أنت صو صنادات شرعية دي سدوا مرسن waxaan ka salaaxay xilbanaan waqti ugu horeeyay arinta inaan galno aanan sida ay xaq ay tahay ama sida ay qoraalku u yahay haday xataa suuragal ay noqoto in loo diro loo yaro dib loo soo eego intii cadaalad darro u xiran ama u dhibara oo ah in xaqooda la mariyo intii ku doodeysa xaq darro oo ayagoo gardaran oo dulmi u xiran rabta inay dadka kale ku daba gabadaana aan u qareyno labadaba